بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Abdi Cabdi Yuusuf. ku magacdeeda Abdi Cabdi Yuusuf Soomaali. waxaan rabaa inaan halkan ku duubo maanso ka mid ah diiwaanka maansooyinkayga oo la yiraahdo magaceeda Haydaaro. waxay oranaysaa sida tan: maansoy haweeyay, hagbad eebba bixiyay, hindisaha kalkaalay, horaadaydii liicday, xilligan hal iyo harintan hiil ka raadshay, markaan kugu hadaaqaa halakadu ideysee kaalayo ee heer qabo. himbiriirsi liita heemaar abuuro, haydaarada aan qabo halistan isgooyo, tala iga habowdaa mar un doo habeenale hogaankii u dhiibtee, hadafkaygii gaasire ayaa haatan igu yiri ka haa hor hogaagii. hanqalocsi beenaan haamaha u fuushaday, inaan heeri kaga rogo meelaan kala horeyn iyo aan hayb qabiil jirin, hindisihii xumaadaa hogaankaygii leexshay sootan aan halkii degay. maansadu waxay ka hadlaysaa: qabyaaladan maanta jirto intay nagu hareereysan, ee bulshadeennu aad moodaysid in iyadu dalbanayso raadsanaysa xuquuqdii la raadinayay iyada ay gashay. miyaan loo hadoodilin dadku inuu hal qura yahay, inaan haybtu kala geyn hilibkeenna Soomaali, miyaan heesta lagu darin mise hugun kalaa jiray, hal inaga dahsoonaa miyaa hoos ka soo baxay, shiiskeenni waataan himilada ku duugnee mahuq boo ku taallaa hilinkiisii soo xiray. waxyaalaha la yaabisa waxaa ka mid ah: waxaad arkaysaa odayaal inta fadhiistaan ka doodaya ama xaajo la gelayo, waxaad arkaysaa qabyaalada dhalisay ee ilaa dhimasho gaarsiisay boqolaal ah, ee inta la yidhaahda hal la galo loo gelayo si ay u sii jirto qabyaaladii, ee berri curadyo kale loogu laado looma gelayo si ay u dabar go'do. halkay maanta taallaa, mar bay kaga habboonayd inuu sahanka hubiyee waxse lay hikaad qoray huwantan qabyaaladii inay tahay hayaankii handhadhaabadii subag. waxaa layaha waawiray hoosiisyo sagaloo habqankan u soo galay, hantaaqanka maalo hogashaan sugayaan ku hungoobay oone dhayaha haraadana laabtan ima hoolana. horaalee waxay taal kaan hayb ku diri jiray inaan hiil ka soo bido, hootada midkaan daray inaan sacab u hoorsado, waa hadhiinadaydee laba hooy wadaagtaan ka heshaa midkii wacan. in badan baad xaartin dad la faquuqayo laleeyahay waa midgaal, haddana maalinta ay runta iyo xaqiiqada joogto, ninka aqoonta leh loo baxsado, ninka kartida leh loo baxsado, isaga ayuu noqda. waxaa kaloo ka mid ah dadkan hadda maanta dalkii doorashada ka jirta, waxaad arkaysaa laba nin oo tartamaysa, beel baa la yidhi wixii lagu qaybiyo, laba ruux baa tartamaysa. markaasaa waxaa loo kaambeyn garaynayaa oo dadku doonayaan kan yaree fara ku difan lahaa shilinka wata, ruuxii haldoorka ah ee mustaqbalka ummaddan iyo deegaanka markaa uu ka sharxan yahay wax ka bedeli lahaana waxaa looga tegayaa aragti xumo. hadal xiise laga qabo gadaal looma huubtee, waxaa leh nin lagu yiri waleeha kah lama sugo, hawraar su'aal iyo hal waxaa dad dhihi kara ninkii weedha hubiye ma horjoogo qoysba hooyada ha noqotee habi kara dadweyne. hubihii qarsoonaa ayaa hinta marayo tala way hallowdee, isku waayey hiil iyo hoor ruux ku idashahay, iyo hambee hadduu yidhi hiinsada ayaa yimid nin hunguri ku doonaa inuu hanka kugu shubo. shalay waxaa jiri jirtay qof la yidhaahdo hebel hiil iyo hoobu gala, laakiin maantayto ma arkayso ruux ay labadaas ku idishahay, hiil iyo hoor ruux ay ku idishahay arki maysid. waxaase kaba daranba ninka maanta ito aad hiil iyo hooga bidaysid waa nin doonaya adiga dhimashadaada inuu ku sadbursado oo wax ku kororsado. ma waxaan hilaadshaa nacaskii isoo hoday, lixaadkii hubkaygaba miyaan heegan ula ahay kii hantaaqa igu waray, hoga wiira wiira harka ruuxan ku wadin hayalsame ma raacda, mise haada duushaan himilada ka simanna. inaan haatan diidna holac iyo kulaylaan shalay hurinay dhamacdii, ma habsami u socod baa haraagaaga iidi baritani hoosalad. waxaad arkaysaa nin baa loo kaambeyn garaynayaa, waa la dooranayaa ilaa kursiga meesha ugu sareysa la geynaya. shalay ninkaagii ku xoolo beelay oo ku waqti beelay oo ku adduunya aakhira seegay baa maalinka dambe u imaanaysaa kiyo gaari V8 wata mukeyf u daaran yahay. waxaad leedahay warniyow maanta waa iga jajaban tahay, ilmahaygi waa aqanayaan xaalku isma kaysaa ree, bal un waxay fiiri isig buu kuleeyahay xaalka laga hadlayo, hadda siyaasad kale iyo arrimo kale laga hadlaya bal igu kaadi buu kuleeyahay. nin qabyaalad lagu habay had muhoy ku wada furay, laba hiif ku kala maqan. maansadu waa intaa.